ومعصنتها ولالكي دقالك حالي أيوب اللاوضي إلا ماانتن وقت أذا مقالة مركة وحانو كدقالة ماي لو مليشي بيلوت ومقالة إن بدن كدقالة ماي دادك آن مقالة مركة أقوان تقول هاين هرين آن ويما بصور كسي قوبها او دقالكو كب اللاوضي يسيدا وودعي ومعصنتها دقالكو كب اللاوضي إن أغارك إن اسمتا الكبول بذاشي سسرس ما نحاجو ilaay wuxuu ku fiisay xaafadaha kale ee Boolajaan waqti dheer ayuu socday xalay xilligee ayuu bilowday dagaalka dhexdiisa wuxuu bilowday abaar 3 saac ee fiidnimo maxaad kala socotaa qasaaraha dagaalka uu dhaliyay ilaa hadda maal iyo dadba wallahi in lama cadeyn karo qasaaraha waay dagaalka ilaa hadda waa uu socdaa ilaa iminkana ma jirto cid rasmi ah oo cadeeyo qasaaraha uu geystay maadaama dadka ee dunyada ay ku jiraan oo ay ka baqanayaan inay magaalada ay aadaan adiga inteed u jirtaa goobaha uu dagaalku ka dhacay wallahi in kulli magaalada marke ee waa meel iska yar kulli kalama fog xaafadahooda dhanka aan ku suganahay in kama fog goobaha dagaalka ay ka soconayaan laakiin xoogaa yar inkastoo naga durugsan yahay dagaalkana uu weli xangaas iyo magaalada dhanka loogu baxayo uu sii soconayo iminsaba aad moodi inuu dib u soo rafaansado dagaalka waxaa tiri ilaa xalay fiidkii 9 fiidnimo bilowday ilaa hadda wuu socdaa ma si toosa ayuu dagaalku u socdaa ilaa xilligaas mise wuu joogsanayaa haddana wuu bilaabanayaa wallaahi marmar way istaagay rasaas hadana dibi u farxanaysaa saas uu ku socdaa dagaalka marka aad u fiiriso dagaaladii ugu dambeeyey waxaa tiri magaalada waqti badan ayay beelahani isku hayeen marka dagaaladii ugu dambeeyey haddaad u fiiriso dagaalka hadda socdo intee buu ka eg yahay qiyaas ahaan dagaaladii hore ma ka weyn yahay mise waa mid ka yara duwan oo ka yar wallaahi dagaaladii hore dhacay waa uu ka duwan yahay sababtoo ah wuxuu bilowday xalifiidkii ilaa iyo haddana waa uu socdaa marka ilaa iyo haddana cid kala dhexgasho oo aan arkaynana ma jirto inkastoo aad sheegtay magaalada marka inay meel aad u yar tahay ma jiraan qeybo magaalada ka mid ah oo ay noloshii caadi uga socoto mise magaalada oo dhan waa dagaalka dartiis way xiran tahay maya waa jirtaa qeybo badan oo magaalada kala socoto inkastoo xaafadaha hadda uu saameynta uu ku yeeshtay waa Boolajaan iyo wixii ka sii xageeyo dagaalka xooggiisa uu ka socdo waqtigan xaadirka ee aad joogto ma soconayaa dagaalka mise ka duwan yahay sidii uu ku bilowday haddii uu soconayo hadda aan kula hadlayo xoogaa ka hor ayay rasaastii xoogeed ay joogsatay waxaa dhacay oo keliya rasaas teelteel ah marka dagaaladii hore ee magaalada ka dhacay ma waxay ku dhammaan jireen in uu iska aamuso rasaasta ay iska aamusto mise dhexdhexaadin iyo waxba imaan jiray maya dagaalkiisiis uu joogsan jiray wax dhexdhexaadin ahoo annaga inoo muuqato shacab ahaan ma aragno kiisa istaagi jiray haddana dib u qarxi jiray goormuu ahaa dagaalkii kan ka horreeyey ugu dambeeyey magaalada ama agaarkeeda ka dhaco wallaahi muddo aad u fog kama soo wareegan laakiin xoogaa bilooyin aan kasoo wareegay dagaalka uu xoogganaa ee dhaca laakiin mararka qaar way ka dhacdaa magaalada iskor imaaday koo kooban oo labadan kula dhex marta laakiin dagaalkii ugu cuslaa cala ilaa iyo maanta ayuu dhacayaa